كحنو بدا عص 24 تيفي wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland oo weheliyay gaasmaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland maamulka gobolka saaxil ka degmada Barbara ayaa waxay degmada Laascidii ay ka dhagax dhigeen riig biyood kaas oo iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland dawladda hoose ee Barbara iyo hay'adaha wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland riig biyoodkani ayaa waxa uu ka mid yahay ballanqaadyadii waqtigii doorashada xisbiga kulmiye waxaana goobta dhagax dhigaasi ugu horeyntiiba ka hadlay gudoomiyaha degmada Laascidii isudwaa wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil iyo xilibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Barbara waxayna ka warameen faa'iidada uu leeyahay riig biyoodkani aan aad baan ku mahadcelinaya Ilaahay inay idin ka abaal mariyo cid kasta oo gacan kaga shirtay biyaha iyaga ah ee macaan intaas soo qarnin lagu noolaa biyo qadaad imaanta alxamdulillah waxa ilaahay lagu mahadnaqaa ilaahay ugu mahadcelinayaa marka hore ilaahayna kala siiyey in maanta halkan looga jiido degmada Laascidii biyo deegaankana waxaan leeyahay maadaama mashruuc ballaadhan intaa leeg maanta laydin keelay waxa weeye waa inuu ilaashadaa mashruucan waa mashruuc marka hore asliyan waa siyaasadii xisbiga kulmiye mashruucan waa mashaariicda balbalaaran ee gobolka Saaxil ee aan wasaaradda uga wakiilkahay ay ka fulisay marka hore xogayaha afrinta dawladda hoose ee degmada Barbara Cabdikariin Aadan Cade maayirka degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay dadaal dheeraad ay xukuumaddu gelisay sidii deegaankani uu heli lahaa riig biyoodkani runtii farxad weyn bay nootay maanta inaynu joognay degmadii Laascidii oo aynu dhagax dhagayno mashruuc qiimaha iyo ballaar kale oo 17 kilometir laga soo jeediyay biyaha buuraha iyo togagana culayskooda arkayseen degmada Laascidii waxay ka mid ahayd degmooyinka haraadan ee gobolka Saaxil ee dawladda hoose qayb la xadlay ay ka qaadatay mashruucan wuxuu ku kacayaa $320,000 $112,000 waxa bixin doonta dawladda hoose magaalada Barbara u sheegaya dadka deegaanka ee degmada Reelaas ee ku nool inay fahmaan hantida intaa leeg iyo rafaadka intaa leeg ida loo gelaya ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan biyahan ilaashada oo beebka ilaashada oo kontraktarku wax alaaliye wuxuu ka faa'iidayaa magac iyo sumcad mooyaane alaaliye wuxuu ka faa'iidayaa ma jirtee iskarab taaga oo la shaqeeya oo gacan siiya oo garab siiya dawladda hoose anaga waa waajibaadkayagii waa mas-uuliyadayadii weyn boqolleydaanu ka qaadanay waa 400 inaan bixino kharash ku baxaya ee 300 dheeraadka ah waxa weeyaan waa wixii aan noo doorateen waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ballanqaaday oo idinka ballanqaaday ayaan anagu u nahay adeegayaal fuliya waxaynu joognaa waa degmadii Laascidii waxaanu dhagax dhigaynaa halkii degmada Laascidii aynu biyaha uga qaadaynay oo qiyaasa sidaa la wada sheegay 17 kilometir ah runtii goobtan biyaha laga qaaday degmada Laascidii biyo la'aanta ay nagu haysay meelihii noogu dhibta badnaa ayaa ka mid ahayd marka maanta mashruucan sahaymin dheer oo ay wasaaradda maxaanku idhaahday wasaaradda biyaha iyo maamulka iyaga dhammaantayo iyo hay'adda UNICEF la isla kaashaday ayaa haydin halkaa laga helo in biyo macaan ay Laascidii lahesho dadku aad iyo aad bay ugu dhibanaayeen inay maxaan ku dhahday biyaha nadiifta helaan dee booyad kaliina waxuu kuma filaanaysa hadday maanta jabto booyadaas waxay idin godo la galo inay caruurta iyo waayeelku ay ku dhacaan waxay cabbaan ay waayaan ilaahay baan ugu mahadcelinaya inoo suurageliyey in biyaha macaan maanta la helo oo aynu halkaa ka qaadno Laascidii ay tagaan insha allah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland axmed cabdi ismaaciil iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi ayaa waxay dadka deegaankaasi ay ka codsadeen inay xukuumadda ay gacan ka siiyaan sidii uu riigani umra dhali lahaa goobta Laascidii waxay ka mid tahay goobaha Soomaaliland aan weligood biyo helin ilaahay subxaana wa tacaala intaa uu khalqay biyaha heeji biyo qarar bay hayaan biyaha macaan waa ka fog yihiin sala sheegay 20 kilomitir ku dhowaan ayay u jiraan marka debiye maanta in loo geliyo juhdi badan bay soo martay waxa mahadeeda lahaa waxa weeyaan ragga deegaanka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo gudoomiyaha magaranaysaayay gobolka qorshaha maanta halka dhacaya waa qorshaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay ku dhiirigelinayso cid walba oo biyaha nagala shaqeysa oo ah in biyaha dhulka hoose ee nagu jira la daayo biyaha dadka ka arkaysaan ee halkaas socda ayaa la qabanayaa chamber lagu shubayaa dabeetana waxa weeye la nadiifinayaa dabeetana waxa weeye magaalada loo gudbinaya goobtan aan joogno oo ka tirsan degmada Laascidii oo aynu maanta halkan ku dhagax dhigayno biyo gelintii degmada Laascidii
وينو تيرتي لاس ديديو 10 كيلومتر بيها حريضة هي معانا يقدم بيوم مترك وإلهي مهدي نقوم بدحوينها تمهورد سومالا وضا صعنين نقوم تنمي وبلشد الرير لاس عيدل إيا حقل يديقى مدى كلبا وحكوادة أي عدسانيين إن لو سميو آيا هيد بيو محايا لبيو هو نرش كواسة نقرمين وحكالو سيمبو يميسان لغو مهد عليني انتر دمانتيد بسكا كاشطايا كاقب قشي وهيدا يونسف وسارد بيها إيو دقمد بربرا وقدوميها إيو حيوه برهنتي أي حلوين إيو برا صابكو بسكا سارين سيدي أي وحقيتين لهايين وحوهيان هملادي يحس بيو كلمية إيو بلغات كين بدحوينها إيو باهيدا وشعب كين نقبا انتبا إن لغا توابو عبد الرساء قاسم شامع ورقة تلفيشن كبادعاس تيغان كلاس إليه كاترسون قبل كساحل.